قف عناي كلونك حلوة أما عبي عانها حلوي حاجتي سو توستا سومالي سوداني سوسبيتال أو لو أقون صدي إسبيتالك أغوفي عن سوماليا وحاد كهليسا باريتان دوين قلين دميستران إيا دقاتيرتي ديبا دلو آذي جري ودونا دوين تاذا أو صح أه سي أي مرو البكوغو سعد عدو حبين تتكلمان ميريلي وكلمية فضلا سبسكرايب سار جنال فن كرامديو شرفتيو كالسوندا الله يو صوماليدا كوسو علي ادا كارين الله يو الله يو كوسو علي إله وادان كالما رمين كايدنا كاميرانا ادا كامل لورا إرسقا كوم كاويدين وانا كوكو كالسون هاي أدون كبيرسان يالكي نقاكاب إله ودبا كاتكان نوغ غلي لكو حصدي صوماليدا كربادا كامي غاو تالي كفتي وانا كعي ويسنت هاي adawna kalmeeyey dibaatay iskala kuududan oo ka sha jabane waara kan karo shacabkii ay kadab jaraayaan ka kor qaad ilaahow wada kali awood lahe muslim kara u kalmeeyey dun la isku soo kuri karamadiyo sharafiyo kalsoonida allahayo somalida ku soo eli adakarine allahayo allahayo ku soo eli karimo wada kaamilaha koonka nagu umay kulliga dunyada ada kaabada u haya kibir jabiyadiga oo nada u kalmeenin siradan laga kaayno kaashifa tahay muslimkii kurbodana adaw ku kuwayaahe kaalmaan ka baryayna balayno kaltamiyeen karamadiyo sharaftiya kalsoonida allahayo somalida ku soo celi ada kariime allahayo allahayo ku soo celi kaleerkii yafinadu unka wa kala kaxeeyaan كبير يا صغير ومدي واو ذا كرجو يعني ككر قاد الله وشعب جوا كراه صدي ككر قاد إله وشعب جوا كراه صدي كرامديو شرفتيو كالسون إذا الله يو صومال إذا كسو علي هذا كريمه الله يو الله يو كسو علي عدو قانك ذي كلمة لسكي رايو هذا لسلك كله كامع الشاني سوك عشاد بانتو كله يلا دقالة كراماديو شرفتيو كالسوني دا الله يو سومالي دا كسو علي هذا كريني الله يو الله يو كسو علي وردت كالسوني قبو كرتدو دانا ماليك وحير ويسكا الشاني كرامادا الله يو سومالي دا كسو علي الله يو الله يو كسو وإلهي كرامته يا كرتيدا يا كسمدا بها نو سو علشي كوخدي كديدكو قبل كهيران مصيبه حنون بدن باي كفلكيه صغير يا كبير يا نف يا مالنا دباي كو قبتين يا ديد خولو يا راشين يا دد سيدينا دباي كو قبتين دد صدن كبدنا واي كو ديلين هدا دد يا دنيا يا ديغان منا دافي ما يار وحي اركان وا غوبياني وحا لو داوانيان غران واي امدي دمير لي دوغاك ان وحان بين يا دولستها ما يشو ددكو واسكا دحشاي anta uga dahnay aryada is wareerina doqoniyaan laga gaderinay u dagaal adahay war abdullah waraba daalay deertiisa lo tagaa ka dambeysay waran gabay wadaag sameeye ilaa geeda kama waaban karaan neef la gowracay ana galalafkaygan rabaa cidan galaaftaaye geeridaba dulaysiga gunnimo wad ku gadataa war waxa kale la yiri dib u gurasho moogiya hadii gala laga waayay gurugaaga inay kuugu iman xad u garaweys gowraca walaalkay garahayo gibilkay xanuune garhayo anu ku garawne garhayo gayiga ilaali garhayo wargay waa la iskala tagay dadka lagu maadayo ilaali dhe aryada dadka gobolka hiiraan gaf iyo gartara iyo dulmi inuu kor saaraado mu koray diide yar iyo weyna waa kaceeno waa ka dirireeno waa ogtihiin horayaana ceelashi iyo guriyaha iyo wax walba looga gubayo waa ogeedeen waxba inaan kuwaas u dhaafayna waa ogihiin haday islaayeen gumaad ka aad ku qabjabisiina ka yeeli maayaan annu ku garawne garhayo gayiga ilaali garhayo amin war gobnimo aan dad badan u goyn lagu manaaloodo war gumaysigi miyan waa hore laga xiroobin war midka hadda jira midka xundunida ma soo marin gayi iyo gayaan iyo gobnimo ma yeeshaan gardarada dad qaate
iskan dhiciya gaadaha shacabkeena gowraca warana waxaan dheela geeradu xaq waa ruux walbana maalin baa ugu yee godku lama huraan waayo oo waa la galayay gaadmada intii lagu diro guula naga qaatay gurigooda insha Allah nabiga gaarkiis warabaan mustafa shaacil wuxuu yiri goobnimadu waa geed ku baxdi geesiga waa geedan gal iyo islaan gacala ku siin gundhigiisu waa kan ninkii xil u gunso goobnimadu waa geed ku baxdi geesiga yeddeegi jari hadii naab guriyaha ku galo gubay reerkaaga gar waxaad u leedahay inaad geeyland dirirtaay guntada ay dhamaantiin shuftadu gabar ma dhaafaan ruuxa kale la yiri jamaa male dadkaago lagu baahay geesiyaashi dalko gurmada bulshada urmadii hay waxa la yiri gacmaha is qabsada oo isuwada gargaaro mama bay guntetahay gosha waraf malagu dayay war ala kulli hal soomaalay gidigi gurmado kakaay koob kasto aad joogtaan gurmado kakaay war raisul wasaare hamze oo cambaareeyay falki foosh xumaayo hiiraan ka dhacay waxa uu yiri argagixisadu dad iyo dunyo waxay dhaafayaan male shacab iyo ciidanna waa isugu mid dhaqan islaam iyo diinna raad kuma laha in loo midoobo oo la iska celiyaana looga badbaadi karaa xukuumaddayduna waxay garab taagantaha uu yiri shacabka iyo ciidanka hiiraan ka dagaalamaya iyo waxa fiiska isku fidiyaa garab taaganyiina war madaxweynaha ahir shabeelle hadda juuc kama dhihinaa la leeyahay wartaasi abuu taallo asaga ahayd in loo taasiyeeyo warbahashaanu hadal iyo cambaaran way dhaaftay yaa qorigiisa qaato furinta jooga keliya ha la dhaho adigu waa yahay kala maanay hal la galo waadin kale ma inta dhimata keliya inaad tirisaan baad rabtaan warnimo yahu dhurwaacay waxba kama tarto haddaan u lala gaadhine tacsi iyo cambaarayn maxay tari kolka warwaraabo ma taqaanide yur xataa waa celisaa yuu cuni waraabo ka ilaali weeraha aan maqli jira wargeeridu inta shabaab dilay keliya maahane waxaa maanta la aasay madaxweynihii hore sheekh shariif sheekh axmed hooyadiis allah u naxariistay xasna cabdulla isaaq janaasadeedana waxaa ka qayb galay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh ra-iisul wasaare xamse ra-iisul wasaarihii hore rooble ra-iisul wasaarihii kasii horreeyay saacid iyo madax kale oo badan war madaxweynihii hore maxamed cabdullaahi farmaajo eerboorka marxuumadda janaasada lagula dukanayo og degan yahay kamana qayb gelina maxaa ku dhacay war xabiibul malaayiin in hortiislaas soo badici karto ammaan loo sheeginahe war hilmaansha hadal kuma jirtaa la yiri war sheekh shariif sheekh axmed farmaajo isaga ra-iisul wasaare ka dhigay isoo waalid siyaasadeed uma ahayn war shaqo qaran inuu ku mashquulaysan ma dhici karto warwar ma haysiina madaxweynihii ugu dambeeyey madowga soofiyeti makaa'il garbajoof isaga laftirkiisa waa la aasay madaxweynaha raashiya putinna kama qayb gelin aaskiisa warma dagaalka ukrain buu ku mashquulay war madaxweynaha ruushka putin baaritaanka la waayay madaxweynihii hore maraykanka trump ka hortagiisa biisi ku yahay war putin waxa uu yidhi garbajoof wuxuu ahaa dabadhilif reer galbeedka u shaqeeya oo burburiyey qarankii weynaa ee midowga soofiyeet muga putin ma meydka garbajoof uu ka aarsaha war qofkii xarashidin dhexyeel xabaashiisa lama tago war madaxweynihii hore maraykanka reagan wuxuu yidhi garbajoof wuxuu furay ganjeelkii warwar ma haysaana qofba maalintii qadartiisu dhammaatuu dhimanayaaye madaxweynihii tiktoka bilaal bulshaawi in la dilaan la isku dayay laakiin ilaahay ma dhihin hadda waa la dhaawacay haddana xaaladiisu way fiican tahay baa la yidhi war dhaawaca soo gaaray madaxweynaha tiktok bilaal bulshaawi shacabkiisa tiktok iyo sidoo kale dadkii uu gurman jiray ee soomaaliyeed dhammaantood waa cambaareeyeen maantana tiktok iyo facebook ducadiisaa saaran war bilaal bulshaawi walaalkiisoo hadla waxa uu yidhi dadka ka dayrinaya xaaladiisa facebook ay ku kala kacsanayeen maahayna waxba kama jiraan bilaalna waa fiican yahay warna miyow bilaal bulshaawi usugo magaayi ka fateeri afdi yallan bustoolad ku hubaysan hangal yaa laari waana bartii ka habadee yaa laari iyadoo la fiiriyo isku dhagaaj yaa laari meeliba ilaalan lahayne maslan damir lewa meelin roogna lambustoolad wada inoo maalin kasta dad dilo waan isku bahi laara ma iidan damir leenaad meeli walku waayay wargudoomiyaha hore gobolka mudug ee Puntland xildhibaan sanyare wuxuu yiri gobolka Banaadir xilligii askarigu inta qofka u tago kooran jiray saldhiga laga doonaya oo qofka soconaya saldhiga tagi jiray ayuu 17 saldhig lahaa laakiin hadda waxay ahay degmo walba in 5 saldhig loo sameeyo saldhig kastana laanta u xil saaran yahay wixii ka dhaca lagu la xisaabtamo laakiin dambi dhaca oo cid mas'uuliyadiisa lagu la xisaabtamaa aysan jirin lama xakamayn karo war xildhibaan sanyaro ayaan la
حسين عبد الله الرمي وحا كلو يري شباب هدي ديار لو يهي ان لا دغالمو سفدود ايا لو دبر غوي كرا وحنا مهمه ان يو استاغان دد دغال كودو داعت كيهي ور حكومه سوماليا سومري يا وح قبان كرا يا دغالمي كرا يا اقونته دال لما يراهده سيده خولك كوبدا عقت سوماليا هدب كو عصب قبر دار لا كينا مركزا سغال ييبر لوغا بادشا ور وح قبد لو ما سوده قرشا لا ربا ور وحا ليري isagoon jitaabada la marin laguna jaangoynin qof in lala jecleysto xilkiye jagada loo dhiibo nuxur kuma jiree jaalkayo waa ku jabisa arriyadaha samayay abdulla waxa uu yiri ho nin raatira run sheegi ma mahow rabo na red mara nin raatira run sheegi ma mahow rabo na red mara war degmada eeylo madaxweynaha puntland dane boqosho ku tagi rabay dadka soo horjeedo hubaysan isgaarsiinta hawada ka saara la yiri warada koor xilligi kacaankii degmada ayl waxa qabsaday koox SSDF ka tirsan oo hoggaaminaya xirfi magan sidaas oo kale ina isgaarsiinta habeenima ka aruuriyeen iyo wixii taariilay marka ku haya hoggaaminaya nalada warwar ma haysiine magaalooyinka isgaarsiinta laga jaraayo shabaab aad dadka baray koox kasto meel qabsataana isgaarsiinta ka bilowda hadda warwar la weynay haday koox internetkii isgaarsiinta idin ka jaraan anaga Soomaaliland dawladda aba jirta war banaan bagi Soomaaliland internetki basal krooji warmadeeyo aad ugu goorma Soomaaliland tagtay aanan meelana roogna ma lahayn warmadeeyo dadkii la soo tarxiilay madib ay u laabteen dadku meeshii rabaan in tagayaanay isgaarsiinta ma u dhaafi kartin adigu war dadku inay isgaaraan yaa raba horta maalin sabanay kale cilna marka haa yalla hadaway haa ma la kala go'aaminayaa dad war ala kulli hal Soomaalay gidigi gurmado kakaay goob kasto aad joogtaan gurmado kakaay hubi si wax war degal roojiya